بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنا وناكس صاحبيان ميل والبعض دنيا كي جوكتا كسر هذا كبال ميديا برنامج waxaan ku soo qaadan doonaa hadii alla ka dhigo wararkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ciidanka dawladda Soomaaliya oo weerar ku qaaday mid kamid ah xaafadaha magaalada Muqdisho warlaliska xaalad ayaa ka jirta qaar kamid ah xildhibaanada federaalka oo gaaray militariga dawladda Soomaaliya oo la weeranayo iyaguna in weerar kale ay ka noqonayaan booliska Soomaaliya iyo dad iska soo horjeedo halkaas ku dagaalamaya wararkii ugu dambeeyay soo qaadan doonaa dawladda Soomaaliya iyo mucaaradka xaalkooda meel qaraar oo marayo siyaasadda Soomaaliya marmarka ka dambeeyay dab ayaa ku sii shidmaya madaxweynaha dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmood kaliya ayaa u haray 10 ayaa u hartay ama 9 maalmood ayaa u hartay diyaar garow culus ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho wararkii ugu dambeeyay caawi wararliska ayaan ku soo qaadan doonaa soo dhawaad wagaag ciidamada ammaanka Soomaaliya gaar ahaan boolamaha booliska ayaa weeraray xaafadda warlaliska markaas degmada Daynile ee gobolka Banaadir halkaas waxa la weeranayaa in ciidamada dawladda Soomaaliya gaar ahaan booliska iyo dadka deegaanka qaarkood oo hubaysan isku dhaceen inkastoo markii dambe dhimashiyo dhaawac la weeranayo inay jirto haddana dadka goorfiid maadaama ay tahay xaaladaad ay u qaraar tahay dawladda Soomaaliya ayaa ciidanka ugu badnaa u dirtay xaafadda warlaliska waxaana la maqlayaa rasaasta dadweynaha oo xaafadda deganaya iyaguna isku dayay inay iska waabiyaan booliska Soomaaliya ku sheegeen burcadnimo inay sameynayaan dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhulkaasi dadweynuhu waxay doonaysaa inay ganacsato ka iibiso sida ku doodaan inta badan dadka laga kiciyo boosaska dawladdu ay ku yeelan magaalada Muqdisho dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa si weyn uga cabanaya falalka dawladda federaalka Soomaaliya iyo ciidankeeda booliisku waxaana ay tilmaamayaan boosaska dadka danyarta laga kiciyo in dawladda Soomaaliya ay ka gadato marka iibsato ganacsato si markaas ay lacag tiro badan u samayso dawladda Soomaaliya madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tiro dhowr mar lagu eedeeyay inuu isagu mas'uul ka yahay qixinta dadka Soomaaliyeed markii horeba nolosha la dala dhacay iyadoo lacagta shilin Soomaaliga maalinta ka dambaysa magaalada Muqdisho oo kaliya ama qaar kamid ah gobolada koonfureed ka shaqeynayso dadkuna dhibaato iyo gaajo la dala dhacaya ayaa haddana laamaha ammaanka dawladda Soomaaliya oo ka amar qaadanaya madaxda sare ee dalka waxaad moodaa in dadku ay si naxariis daro u barakicinayaan taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo isaguna goor warbaahinta la hadlay ayaa wacd ku maray shacabka inay cagti mari doonaan waxaa uu dhinaca kale ka digay in dawladda federaalka ee Soomaaliya marna aan aqbali doonin in dadku ay dibadbax sameyn karaan tani waxay maanaysaa iyadoo saacado ka hor mucaaradka si gaar ah ee madasha wada tashiga gaar ahaan dawladda Soomaaliya mucaaradkan ka wada ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ku baaqeen 10ka bishii May in laga dhigo mid kamid ah maalmihii markaas sidoo weyn dadku soo banaan baxaan inkastoo marar badan ay ku baaqeen mucaaradka dawladda Soomaaliya dadweynuhu inay barnaamijka u soo baxaan haddana lagu guuleysano durbaba dawladda Soomaaliya ayaa odayaal dhaqan iyo dad siyaasiyiin ku dartay si lama dibadbaxyo dhowr bilood ka hor ay ku baaqeen ayaa baaqaday ka gadaal markii mucaaradku culeys markaas iyo cadaadis adag oo kaga yimid dhinaca dadka waxgaradka deegaanka magaalada Muqdisho dadka Soomaaliyeed daray markaas dad siyaasiyiin si kastoo ay ahaataba magaalada Muqdisho rasaas ayaa la maqlayaa dadkii deegaankaas deganayeen caawil lama oga mustaqbalka iyo waayahooda nololeed dawladda federaalka Soomaaliya ayaa la weeranayaa maalmihii u dambeeyay ku dhaqaaqday intii u dambeysay dhulkii danta guudinay dadka ka qaxinayso laakiin dadka ku nool ee deegaanka la yiraahdo warlaliska ee degmada Daynile ayaa si weyn uga hor yimid booliska Soomaaliya weeraro culus oo halkaas ka socdana waxa la weeranayaa dadku si weyn dhibaato uga qabaan odayaasha dhaqanka qaarkood warbaahinta la hadlay ayaa wacd ku maray inaan isu dhibi doonin booliska ay ku tilmaameen inay dhaqmayaan sidii burcad oo kale dadweynaha dhulka danta guud ee dawladda Soomaaliya ee dadkan Soomaaliyeed ee dhaxalahaan ugu tagtay dawladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la weeranayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa inay ku habsadeen inta badan hadda guud ahaan dhulkii danta guud waxa laga iibsaday ganacsato iyadoo siyaasiyiinta hadda u taagan kursiga wadanka ugu sareeyay wacd ku mareen cid walba ku lug yeelato dhulkaas iyo dhibta shacabweynuhu inay tilaabo ka qaadi doonaan malmahdi Macalin Mahdi oo taliyaha booliska gaarka ee gobolka Banaadir ayaa weerar ku qaaday madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagoo ku tilmaamay hogaamiye kooxda naxariis lahayn isagoo qudhiisan uu kamid yahay dadka qoryaha u dhiibeen laakiin nasiib wanaag isagu maanta wasirkalka ugu sareeyay laamaha amniga ee gobolka Banaadir isku soo wada duuba xaaladda magaalada Muqdisho caawa madagana rasaas talteel ayaa la maqlaya qaar kamid ah xildhibaanada ka soo jeeda beesha Murunsade oo dadkood halkaas lagu weeraray ayaa iyaguna warbaahinta la hadlaya waxayna wacd ku mareen dawladda federaalka ee Soomaaliya dhul badan ay xoog ku qaadatay kaas inay ka hortagi doonaan wararkan wixii ku soo kordhay idin la wadaagi doonaa saaxiibadayo meel walba dunida ka joogtaan guuleysta mar kale kabal media subscribe iyo dib intaan kulma jiro nabadgelyo